Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maantana waxaan ka hadlaynaa shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii ugu da'da yaraa Mareykanka. Waxa uu ahaa 47 sano jir, wuxuuna xilka hayay 34 bilood. Wuxuu ahaa madaxweynihii 35aad ee Mareykanka, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Mareykanka. Waxaa ilaa iyo maanta 62 sano kadib dilkiisii la isweydiiyaa yaa ka dambeeyay dilka madaxweynihii Mareykanka ee John Kennedy. Wuxuu ahaa shirqoolkii ugu weynaa taariikhda Mareykanka ee aan weli la ogaan cidda rasmiga ah ee dishay madaxweynaha. Si aad ah ayaa loo hadalhayaa iyadoo feyl kasta oo soo baxana laga fiiriyo yaa dilay madaxweynihii Mareykanka. 22 Noofembar 1963 waxay ahayd maalin taariikhda Mareykanka si weyn uga dhex muuqata. Madaxweynaha Mareykanka John Kennedy oo loo yaqaanay JFK ayaa lagu dilay magaalada Dallas ee gobolka Texas isagoo saarnaa gaari kor ka furan oo ay la socdeen xaaskiisa Kennedy. Saraakiil kale dhacdadan ayaa si degdeg ah dunida oo dhan u gilgishay. Waxaa ilaa maanta socdo dood ku saabsan cidda dhab ahaan ka dambeysay dilkiisa, waxaana lagu tilmaamaa shirqoolkii ugu weynaa ee Mareykanka. Markii rasaastu dhacday, malaayiin qof ayaa daawanayay wararka telefishinada. Madaxweynaha ayaa madaxa iyo qoorta dhaawacyo culus ka soo gaareen, waxaana wax yar kadib lagu dhawaaqay geeridiisa. Gudaha saacado yar gudahood, booliisku waxay qabteen nin lagu magacaabo Leirfen Oswald oo lagu eedeeyay inuu geystay dilka madaxweynaha. Oswald waxa uu ahaa nin horey uga tirsanaa ciidamada Mareykanka. Waxa uu lahaa taariikh muran badan dhalisay. Sanadkii 1959 wuxuu u guuray Midowgii Soviyeeti isagoo sheegay inuu taageersan yahay nidaamka shuuciga ah. Muddo kadib ayuu dib ugu soo laabtay Mareykanka isagii xaaskiisa Marina Oswald oo Ruush ahayd. Maalintii dilka, Oswald waxa uu ka shaqeynayay dhismo lagu magacaabo Texas School Book Library oo ah meel maktabad ah. Baarayaashu waxay sheegeen in rasaasta dishay Kennedy laga soo riday dabaqa 6aad ee dhismahaas. Qori ayaana halkaas laga helay goobta, waxaana lagu xiray Oswald isla markiiba. Booliiska ayaa xiray. 2 maalmood kadib waxaa la geeyay meel saldhig ah oo lagu talagalay in lagu baaro. Dhacdo kale oo la yaab leh laakiin ayaa dhacday oo qofna uusan filayn inay dhici doonto. Iyadoo ninkii Oswald ahaa ee dilka madaxweynaha lagu tuhunsan yahay la rabo in la wareysto oo galkiisa la furo, oo dambibaarayaashii ugu waaweynaa Mareykanka oo dhan ay soo aruureen oo ay meel kasta isaga yimaadeen oo ay rabaan sababta madaxweynaha uu dilay iyo cidda soo adeegsatay inay ogaadaan. oo Mareykanku oo iska rabo markaas ninkaas dalka uu sheegi lahaaba oo dhihi lahaa dil hebel baa soo adeegsaday. Mareykanku inuu galuu rubay oo maaragtay la madaxweynihii dhamaa la dilay oo waxba la harin. Laakiin dhacdo weyn ayaa dhacday. Ninkii waa la soo qabtay, saldhig ayaa la geeyay 2 maalmood kadib markii baarayaashii dhamaa isku yimaadeen iyadoo telefishinada live laga dhigay oo la daawanayo oo si toos ah telefishinada oo dhan looga daawanayo. Ninka lagu magacaabo Oswald ayaa waxa soo galay nin la yiraahdo Jack Ruby. Jack Ruby waxa uu watay qori yar oo cidna is fahmi karin, wuxuuna isla markiiba toogtay ninkii Oswald ahaa iyadoo aan la wareysanba oo wax wareysi aan laga qaadin. Ruby waxa uu ahaa milkiilaha goob lagu caweeyo oo ku taala magaalada Dallas. Geerida Oswald waxay meesha ka saartay fursadii maxkamad lagu horkeeni lahaa oo lagu ogaan lahaa xaqiiqda, sababtoo ah ninkii madaxweynaha lagu tuhunsanaa inuu dilay iyadoo gacanta lagu hayaa nin kale oo soo galo 5 xabo ku dhuftay. Halkaasna tuhunkii ayaa ku baaba'ay. Dilka Oswald ayaa noqday bilowga 10 sano oo shaki iyo su'aal ah oo Mareykanku uu isweydiiyo yaa dilay madaxweynihii Mareykanka John Kennedy. Ilaa maanta oo 62 sano ka soo wareegatay, weli waxa la isweydiinayaa yaa dilay madaxweynihii Mareykanka. Dad badan ayaa isweydiiyay sababta nin rayid ah ugu suurta gashay inuu dilo ninka ugu muhiimsanaa ee lagu tuhunsanaa dilka madaxweynaha isagoo weliba ku dhex xiran xarun booliis ah. Waxa la aaminsan yahay arrintan in saraakiil ay soo fakiyeen oo ninka ay soo gudbiyeen.
si loo dedejiyo shakigaasi madaxweynihii cusbaa ee talada markiiba la wareegay waxa uu magacaabay guddi baaritaan ah. guddigaana muddo bilooyin ah ayay baaritaan sameeyeen, ugu dambeyntiina warbixintooda waxay kusoo gabagabeeyeen in ninkii cuswaad ahaa keligiis uu dil ka geystay, Jack Ruby oo ah ninkii cuswaad dilana keligiis uu dil ka geystay, wax kalena aysan gacanta ku hayn. waa la yaabay waxa yiri labada ninba inay ayagu is dileen oo ninkaan ninkii kala dilay ninkaan ninkii kala dilay waxaan ahay ma haysaan, ninkaan waa la soo adeegsaday inuu madaxweynaha dilay. laakiin dad badan kuma qancin natiijadaas oo dadkii way diideen Mareykanka sababtoo ah madaxweyne 47 sano jira Mareykanka nin aad u dayar buu ah, laakiin wax qabadkiisu aad iyo aad u badnaa oo dadku aad u jeclaayeen. mid ka mid ah doodaha ugu waaweyn waxa loo yaqaanaa magic bullet. guddigaasna waxay sheegeen in hal xabad ay ku dhacday Kennedy iyo gudoomiyihii gobolka Texas oo gaariga la saarnaa. dad badan ayaa ku dooday inaana suurtagal ahayn in hal xabad ay sameyso dhaawacyo badan, sababtoo ah dhaawacyada madaxweynaha waxay kaga yaaleen 3 meel. hal xabad bisaana soo dhacday, 3 xabaana ku taala sidee ku dhacday. 3 dhaawac oo madaxweynaha ku taala, xabadu meesha ay ku dhacdo ay meesha kale kaga baxdaa, sidee 3 dhaawac oo 3 meel oo kala duwan ay madaxweynaha ugu dhaceen. sanadihii xigay cilmi-baarayaal madax bannaan, saxafiyiin, taariikhyahanno, aqoon-yahano ayaa dib u eegay caddeymaha. qaar badan waxay ku doodeen in rasaasta ay ka badnayd hal xabo oo ahayd 3 xabadood intii la maqlay. markhaatiyaal goobta jooga qaarkood waxay sheegeen in rasaastu ay ka timid dhinacyo kala duwan oo 2 meel, oo midna ay ka timid iridda madaxweynaha, midna ay ka timid dabaqa, midna ay ka timid dhinaca bidix. mid ka mid ah meelaha ugu muranka badan waa buur yar oo caws leh oo loo yaqaan garaaska noob. dad badan ayaa sheegay inay u maleynayaan in halkaas rasaastu ay ka timid. aragtidan ayaa dhalisay in fikradda ah inuu jiray qof labaad oo madaxweynaha toogtay oo aswaad kaliya arrinta ay soo ekeen, oo ninka aswaada uu ahaa nin la iska soo qabtay ka bacdina nin kale oo ka takhalusay. sanadkii 1979 arrinta weli socota, wax la sagaari kara maaha weli. Mareykanku waxay rabeen inuu ogaado madaxweynaha dilay. haddana sanadkii 1979 guddi kale oo Koongareeska Mareykanka oo la oran jiray guddiga baaritaanada dilkii madaxweynaha ayaa dib u bilaabay kiiska. guddigan waxay kusoo gabagabeeyeen inay jirto suurtagalnimada sare ee shirqool in lagu dilay madaxweynaha. waxayna sheegeen in arrintu ahayd mid shirqool ahaan u dhacday, inkastoo aysan caddayn cidda ka dambeysay. waxay sheegeen in caddeymaha qaar ay tilmaamayaan in aswaad uusan keligiis ahayn oo 3 xabo ay soo dhaceen oo keligiis waxba dilinba. marka shirqoolku wuxuu ahaa mid ballaaran. halkaas ayay ka bilaabeen aragtiyo kale oo ah in shirqool lagu dilay madaxweynihii Mareykanka John Kennedy oo ah madaxweynihii ugu da'da yaraa Mareykanka 47 sano jirka ahaa shacabka ay aad ku taageersanayeen. aragtida ugu caansan waxay ku saabsan tahay CIA ama hay'adda sirdoonka ee Mareykanka iyo CIA. qaar badan ayaa aaminsan in hay'adda sirdoonka Mareykanka ay ka carootay Kennedy. waxaa jiray khilaafyo ka dhashay fashilka Cuba sanadkii 1961. madaxweyne Kennedy ayaa lagu eedeeyay inuusan si buuxda u taageerin howlgalka Cuba oo uu ka labanlabeynayay. aad buu uga soo horjeeday, mana rabin in runtii Cuba la weeraro ama la tago ama shaqo laga qabto. madaxweyne Kennedy in badan ay sirdoonku eedeeyeen inuusan shaqadaas si fiican u qabaneyn. qaar ka mid ah taageerayaasha aragtidan waxay sheegeen in saraakiil sirdoon ay doonayeen in madaxweynaha sidiisa horta laga takhaluso oo meesha laga wareejiyo. si kastaba ha ahaatee ilaa hadda ma jirto caddeyn rasmi ah oo muujinaya in CIA ay ku lug lahayd dilka madaxweynaha, laakiin aragti ayaa sheegaysa inay jiraan saraakiil badan oo ka carooda arrintaas oo in badan qorsheynaya inay madaxweynaha dilaan. waxaa xusid mudan in maafiyadu sidoo kale maafiyada Mareykanka oo waxay dad hubeysan oo daroogada ka ganacsada oo howlgallo qarsoodiyo fuliya oo Cuba ay la lahaayeen xiriir. taasna waxay sii kordhisay shakiga laga qabay arrintaasi. qaar kalena waxay ku eedeeyeen in dowladda Cuba ama dowladdii Cuba ee Fidel Castro ay arrintan taageertay. Kennedy waxa uu taageeray dadaalo badan oo lagu doonayay in xukunka Castro looga tuuro. waxaa jiray isku dayo badan oo lagu doonayay in Castro la dilo. sidaa darteed dadka qaar waxay rumaysan yihiin in Cuba maadaama madaxweynihii Fidel Castro la rabay in la dilo
ayaga laftigooda qorsheeyeen in madaxweynaha Mareykanka ay dilaan laftigiisa. dhanka taageerayaasha Castro waxa ay sheegeen in arrintaasi aan macquul ahayn sababtoo ah Cuba waxay ogeyd haddii la ogaado inay dileen madaxweynaha Mareykanka intaasi ay horseedi karto dagaal buuxa oo ay Mareykanka la galaan. midowga Soviet ayaa sidoo kale marka qaar lagu eedeeyaa maadaama Aswad uu muddo dheer ku noolaa xarumihii midowga Soviet, dadka qaarna waxay ku tilmaameen inuu xiriir dhow la lahaa sirdoonka midowga Soviet. baaritaano badan ayaa la sameeyay balse wax cadeyna lama helin oo ah in midowga Soviet kiiska haba meel buu ku dhacayaa, meelba haba inta ku dhac haba meel buu aadaya, waxba ilaa hadda lama hayo cadeyn rasmi ah. aragtida kale waxay tilmaamaysaa in kooxo ka tirsan dowladda Mareykanka laftigeeda iyo taageerayaasha aragtidan ay sheegeen in Kennedy uu qorsheeyay in isbeddello waaweyn oo siyaasadeed uu ku sameeyo gaar ahaan Vietnam iyo sirdoonka. waxay aaminsanayeen in qaar ka mid ah dadka awoodda leh in arrintan halis ku tahay oo madaxweynuhu uu doonayo in xubno badan oo sirdoon ka mid ah meesha ka saaro, waana sababta keentay in laftigooda lagu eedeeyo. waxaa sidoo kale jiray shakiyo badan oo ku saabsan ciidamada militariga iyo warshadaha hubka. madaxweyne Kennedy waxa uu muujiyay rabitaan ah inuu yareeyo ku lug lahaanshaha Mareykanka ee Vietnam. dadka qaba aragtidan waxay sheegeen in kooxo gaar ah oo hub ka ganacsada oo dowladda hantida iska cunayay oo Vietnam u dhashay oo arrintaas ay doonayeen inay maadaama bariiskoodii uu soo gacan gashay meesha ka gudbiyaan oo degdeg isku dhaafiyaan. dhibaato weyn ayaa jirta oo ah in cadeymo badan oo kiiska la xiriira muddo dheer ay qarsoodi ahaayeen welina aan gacanta lagu hayn. dowladda Mareykanka waxay 10 sano sii deynaysay dokumentiyo sir ah. dokumenti kasta oo sir ah markuu soo baxo waxa laga dhex baaraa yaa dilay madaxweynaha Mareykanka, bal in meesha laga helo hala baaro. dadka qaarna waxay filayeen in jawaab xataa laga heli doono. ha yeeshee inta badan dokumentiyada la sii daayay ee sirta ah ee Mareykanka ee taanaha ah oo dowlado badan ay sii daayeen, Wikileaks ha ahaato meel kale ha ahaato tii Epstein hadda loo sii deynaa ha ahaato meel kasta tag gacan lagu hayo. waxaa kasoo dhex muuqan la dilkii madaxweyne John Kennedy bal cidii dishay. qarnigii 21aad tiknoolajiyada casriga ah ayaa loo adeegsaday in dib loo falanqeeyo muuqaaladii iyo sawiradii maalintaas. warar badan ayaa isku dayay inay go'aamiyaan tirada rasaasta la riday, jihada ay ka timid iyo waqtiga saxda ah ee dhacdooyinka. natiijada qaarna waxay ku taageereen aragtida Aswad, halka kuwa kalena ay sii xoojiyeen shakiga ah in shirqool dowladda Mareykanka dhexdeeda ah lagu dilay madaxweynihii Mareykanka John Kennedy. mid ka mid ah sababaha ay doodda weli u socoto waa in Aswad laftigiisu uu diiday dambiga. wuxuu yiri ma dilan aniga, madaxweynaha ma dilin, anigu xabad ma ridin, madaxweynaha ma dilin. markii la qabto waxa uu sheegay inuusan madaxweynaha dilin. wuxuu ku adkaystay inuusan dilka geysan maadaama uu geeriyooday ka hor maxkamadayntiisii oo intii aan maxkamadiiba la saarin la toogtay oo aan fursad loo helin inuu sheegashadiisa marunba mise waa beenba la baaro. arrintii waxay noqotay runtii mid faraha ka baxda. marka la eego dhammaan cadeymaha la hayo maantay, aragtida rasmiga ah ee dowladda Mareykanka weli waa Aswad inuu ahaa ninkii toogtay madaxweynaha. si kastaba ha ahaatee ra'yi ururin badan ayaa muujiyay in dad badan oo Mareykan ay weli aaminsan yihiin inuu jiro shirqool ballaaran oo madaxweynihii Mareykanka lagu dilay. su-aasha ugu weyn ee weli taagan waa tan: haddii Aswad keligiis ahaa maxaa sababay in kiiskan uu noqdo mid muran badan dhaliyo oo muddo badan ka badan 60 sano weli taagan? haddii uu jiro shirqool yaa ka dambeeyay, maxaase loo qariyay? jawaabaha su-aalaha weli rasmi ah looma helin. dilkii John Kennedy waxa uu ka mid yahay kuwa siraha ugu waaweyn ee taariikhda casriga ah. dokumentiyo badan ayaa la furay, boqolaal buug ayaa la qoray, kumanaan saacadood oo barnaamijyo ayaa laga sameeyay, balse hal xaqiiqo ayaa weli taagan. dunida weli si buuxda uguma heshiin dhab ahaan ciidii Dallas ku dishay madaxweynihii Mareykanka 22 November 1963. waxaa laga yaabaa in mar uun dokumenti cusub ama caddeyn cusub la helo. ilaa maalintaas la gaarayana dilkii John Kennedy wuxuu ahaan doonaa sheeko ku dhex jirta sirdoon, siyaasad, awood iyo shaki iyo su'aalo iyo dad badan in isweydiiyaan yaa dilay madaxweynihii Mareykanka John Kennedy. haddaba adiga markaad sheekadan dhageysatid cadeymaha la soo bandhigay markaad eegtid, adigu yaad is leedahay waa uu dilay madaxweynihii Mareykanka John Kennedy? haddii maanta laga dhigi lahaa garsoore oo xogtaas oo dhan lagu hor keeno,
ma waxaad oran lahayd sirdoonka ayaa dilay, ma waxaad oran lahayd aswaad ayaa dilay, yaad mas-uuliyadda dilka aad dusha ka saari lahayd? aad iyo aad u mahadsantihiin, waqtigiinana waan kaga mahadcelinaynaa intii aad nala socoteen. waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe aad noo saartaan, sidoo kale aad sii share gareysaan like-ta si muuqaalkan uu dad badan u gaaro. mahadsanidin.